ninkana wararkii caalamka. Ugu yaraan 4 qof ayaa lagu dilay rasaas ka dhacday suuq yar ee magaalada Burlington ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. 4 ruux ayaa lagu dilay weerar toogasho oo ka dhacay goob lagu dukaameysto oo ku yaalla Burlington, sida ay xaqiijiyeen booliska waddanka Mareykanka. Burlington ayaa ka mid ah gobolka Washington ee xeebaha galbeed, waxayna 100 kilomitir ka xigtaa magaalada Seattle ee xarunta Washington State. Booliska ayaa sheegay in qof hubaysan uu rasaas odo uga qaaday goob dukaama oo lagu magacaabo Cascade Mall fiidnimadii maalintii Jimcaha. Sida laga soo xiganayo booliska, waxa ay rasaas ta ku geeriyootay 4 qof oo intuba ahaayeen haween. Halka aad warkaas ka daawanaysaani waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Carlton ee magaalada London. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamid ah oo uu soo jeedinaya anigoo Cabdillaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.